السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسر دوو يوتيوب شانيل كيغا بريق بلشاوي وانا قوه بريق عبد الله بريق بلشاوي هالك اداوانيس اما شانيل كاداوانيس هو بريق بلشاوي اكتقين انا سبسكرايب تاواتي قمبلال كفرو مقال كلاي قري شير قري ان شاء الله مقال بضن او كقرح بضن او نكحيس بضن اياد كداواني دونتان سيدا هوري الى سعتين با midkan waan ka shaqeyn doonaa midki kale ee dhamo media group isagana si kale la baan uga sii shaqeyneyna en sida wanaagsan boo daawadayaal iyo muqaal soo saare xiriirka dhexmari kara maxaa waaye waa inay wada shaqeeyaan wajigu waa pastor muhiimadda aan halkan soo fadhiisto waxay tahay inaad idinla socotay inaad channel furtay idinkana aad ila socotaan si wanaagsan oo qalbi furnaan ay ku dheehan tahay mahadsan idin waxaad igala socon doontaan barnaamijyo wax waliba oo ku wanaagsan in la soo bandhigo mujtamaca indhaha bini-aadamkuna soo jiidanaya ileen gaali muslimkuna daawanaya mugtaxtaa jimimuna dawda laga yaabaa astaqfirullah marka waxaan idinka codsanayaa inaad si kale ilaaba ila socotaan wax waliba aad jeceshiin inaad idin soo bandhigana aad id soo sheegtaan instagramkayga waxaan soo dhigayaa shaashada soo saari doonaa insha allah teeda xigto waxaan jeclahay in maxay ahayd aan ka hadlo barnaamijka sida ana horeyba youtube usoo galay waxay ahayd inaan ka hadlo dadka naafooyinka qaababka ay usoo dhexgeli karaan bulshada yacni sidaasaan usoo galay ani youtube laakiin markii dambe mashquul haddaadan adigu wax gooni u lahayn yacni youtube channel adi aada gooni u leedahay waxaad doonta oo kusoo bandhigi kartid ayaa wanaagsan midkan dhamoy aniga lahaa oo asxaabaan isla lahayn laakiin ana agaasimu ahaa saas ay tahay haddana waxaa rabay in maxay ahayd kusoo bandhigo barnaamijyadii laakiin way suurtageli weyday ileen dadka kula shaqeynayo iyo adiga taada inaad wa fiiriso ma aana tan dadka inaad fiiriso waa muhiim marka sidaa awgeed ayaan u furtay youtube channelkan cusub marka insha allah barnaamijyo badan oo idinkana idin wax ah ayaa idinkala socod doontaan af soomaaligana ad ilaahay xaaladiisa uga iga raali noqda qof waliba oo haddaad taqaano naafa ama disable ama curiyaana waad u sheer garayn kartaa barnaamijka si uu ila socdo insha allah barnaamijka aad doonays inaan soo bandhigana waad iisoo qori kartaa wax waliba oo igula iqurux badanna waad iisoo qori kartaa mahadsanidiin wejigu waa pastor boor.